tan iyo markii dowladda Itoobiya ay ardayda jaamacadda Soomaaliland sanadkan ugu deeqday deeqda waxbarashada ee bilaashka ah waxa dhalinyarada aqoonyahankii ardayda jaamacadda gobolka Sanaa ka soo baxayay dhawaaqyo kala duwan oo dhamaantood la xidhiidha in deeqdaasi waxbarasho ee Soomaaliland la siiyay qaybtii gobolka Sanaa looga qoondeeyay aanay gabi ahaanba soo gaarin waxayna dhalinyaradani wasaaradda waxbarashada ku eedeeyeen in deeqdaasi waxbarasho ay wasaaradda dhexdeeda lagu musuqmaasuqay balse wasiirka wasaaradda waxbarashada Master Faraton oo ka jawaabay hadalka dhalinyaradaasi iyo waliba inay jirto xaalad musuqmaasuq ayaa sheegay ay kulan kale isugu yimaadeen hablaha aqoonyahanka iyo ardayda jaamacadda gobolka Sanaag kaas oo ay mar kale kaga hadleen waxa ku dhacay deeqdii waxbarasho ee gobolka Sanaag ee wasaaradda waxbarashada uu qoondeeyay waxayna haweenkan fariin adag u direen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ugu baaqeen haweenkan iyo dhalinyaradan ayaa dhanka kale taageeray shir dhawaan ay dhalinyarada gobolka Sanaag ku baaqeen oo ay sheegeen in lagaga tashanayo aayaha gobolka Sanaag aanu dareenkayaga muujino annagoo ka duuleyna deeqdii Soomaaliland ay siisay dowladda Itoobiya deeqdaas oo annaga nala kula kacay musuqmaasuq aad iyo aad u baahsan gobolkayaga waxaa loo qoondeeyay ama la siiyo kooto lagu xidhay 10 qof 10kii qof oo maxay tahay ahaa arday degree markaana doonayay in heerka masterka loo yaqaan wax nagaga soo aaday hal qofna ha ahaatee ma jiro sidaa daraadeed annagoo markii horeba aan u qalmin 10 qof oo meel hoose nala ka eegay waayo gobolkaygu waa gobolka ugu ballaadhan Muuse waxaan leeyahay ama aan u sheegayaa inuu isagu u baahan yahay aanu gobolkana u baahnayn sababtoo ah waxa weeye waa gobol wax walba dhan walba waxaan ku leeyahay Muuse dhowr jeer hore taa ayaad aragtay cabashada gobolka Sanaag iyagoo ku soo madhigaya laakiin maanta waxaan ku leenahay waanu tashanay annaga hanagu xisaabtamin hadaanu hadalaynaa gobolka Sanaag madax iyo majin umaanu kala harin umana kala harayno cadaaladu ha sareeyo sharciyo ha sareeyo waxaan leenahay dawladda Soomaaliland keeda u sareeyo iyo keeda u hooseeyaba dulmigu ma aha wax laga aamuso ma aha cadaalad daradu waxaynu ku dhisantahay ama aasaaskeenu u yahay gobolka Sanaag oo gobolka ugu ballaaran gobolada Soomaaliland ma garanayno sabab uu ku waayay wuxuu xaq u lahaa ma garanayno sabab looga weeciyay dawladdu way ka hadashay iyo cid kasta oo ka hadasho oo sheegtaan ilaa hadda sifo sharci ah uu ku maqan yahay ma jirto marka waxaan leenahay sadaqadu waxay ka bilaabataa gurigeena sida daraadeed cadaaladu iyadu waxay ka bilaabataa albaabka kugu xiga haddii hargeysa xaq u heshay inay haysato 100kiiba 100 way ay Sanaag u weyday 100kiiba 100 inay heli weydo ma waxaad leedahay Soomaaliland bayna ka mid ahayn ma waxaad leedahay xaq baydinaan u lahayn waxaan leenahay laga soo jawaabo oo baaqay kala tixgeliyo madaxweynuhu hoos u eego inta dabadeed waxaan ku raacsanahay cid kasta oo kelmad ka tiri dulmiga cid kasta oo ka dhidhiiday waan ku raacsanahay waan ku taageersanahay hadaba shirka waan ku raacsanahay dhalinyarada salaam aad baan uga xumahay taa waxaan kaloo aan la yaabanahay anigu aad u la yaabanahay madaxweynahan maalin walba shaashada loo taagan yahay ee maalin walba lala hadlayo miyaanu damiir lahayn miyaanu dadkan dadkiisii ahayn miyaanu maxay heetay muxuu lahaa dilaahay dadkan taasina waa tayga yaabisay waxaan kaloo la siyaabanahay wasiirkii dhammaayay wasaaradda waxbarashada ayaa intu TV-ga soo taagay weeri waxay sheegayaan waa been waa cadaaladan ku qaybiyay maxay heetay boqolkii arday waayaan darta taasina maxay tahay wasiir ma 10 arday maxay tahay ee Sanaag lagu musuqmaasuqay baa kaala weyn beenta intaa leeg aad u sheegtay ma intaas kaala weynaatay gobolkii dhamaaye maxay heetay Soomaaliland ugu ballaadhna noogu baaqda scholarship halkaa waxaan u taagnaa scholarship aan masterka degreega cid kasta noogu baaqda Puntland ha noqoto Soomaaliya ha noqoto maanta way tagay arday diyaar bay u yihiin shirkii arday maxay tahay dhalinyarada xalay ku baaqday waanu ku taageersanay waanu isku tashanay haddana gobolka Sanaag nahay wasaaradda waxbarashada
محقق هذاي ماذا حيا مشين تقابل خيجة إلا تهرجيسا يا نخن هاي مشتكي خن هاي هل كأي مرسي طبعا كي أرضي مستر كإتوبيا ناقص برام لهيد قبل كسنة قبل كوجو بالعالم بقول كي بأفرتن سومالي لان سكتر والبا وكد المية قبل كو سكتر كست وكد المية هاي حضنا وحوي ندول مجوا مد هاست محقق هذا مرة مد عدان الله وضع أركو إلى سبحانه وتعالى وحيري يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي فلا تظلموا أنت هسي وحي وحويان نقول كلفتين أنا برارقنا وأنا مدرسنا هاي وحنا برارقنا وأنا بالغ باقي شر جود أو لأن يرد قبل كسنة أي قبنا يسوع شر كاسنا إن شاء الله وحنا خرجنا إن تشوين فربنا نقص بحنا دليل يا أو عن دليل وين نسوي شيء دنيا نقول أو السياسي أنت كسر شيء قبل كسنة محي وقع مسي يندل مقلوق السنة قبل كسنة أنا عذان لي محي هي تدواقة كويرة وحأقول حن كعذان كعذان كدليل يرد رج يدمر قبل سنة ويكل هذا waxaa ugu horeeyay ardaydii maxaytu xaqooda la dhacay waxa ku xigay maamuladii jaamacadnay ee 1992 caalinkeeda burco ka taagnay sidan ku dhisnaan mise sidan looga dhigaaday anagu hadaan unahay gobolka Sanaag aanu unahay heer Sanaag waanu tashanay Muuse Biixiyo waxaan leeyahay in wasiirkayaga waxbarashada ee Faratoon masaasad ku tahay heer Sanaag masaasad ku tahay in aad gobolada Bari kaga soo jeeda toolay anagu ma baahani waxna namusuq maasuqa waxaanu ka xulnahay oo aadaan uga gubaneyna cadaalad darada nala ku sameeyay dhalinyarada iyada ardayda u bixi wadanka ee soo kacay ee mana sanaag way tashatay sanaag haday tashatayna maxaa loo daba socdaa adeer dalkay ugu tashaday aniga oo kamid maamoyinka dhalay ardayda waxa isoo taagay goobta tan oo i keenay caawa shucuurta ka muuqata iyo murugada ka muuqata ardayda murugada oo ah cadaalad darro lagu sameeyay ardayda waxa aan leeyahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba xuquuqda hal la eego xuquuqda hal la eego asii kastaba atee musuma suqanay sheegeen in lagu la kacay ardayda gobolka Sanaag ayaanay wasaaradda waxbarashada wali si faafsan uga jawaabin marka laga reebo hadalka wasiirka ee uu ku sheegay in cadaaladdu ugu wanaagsanayd ku qaybiyay iyagoo ay ka maqan yihiin gobolada Sanaag iyo Sool Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cirgab